inta dhexdabaalanaysa baraha bulshada sida YouTube-ka, TikTok-ka, Twitter-ka iyo Snapchat-ka. Waa hubaal inaad aragtay ninkan wuxuuna ka hadlaa wax walba: ganacsiga, dumarka, lacagta. Waa feeryahan Mareykanka, 4 jeer ayuu ku guuleystay koobka adduunka ee horyaalka ciyaarta kickboxing. Wuxuuna ku dhashay dalka Mareykanka caasimadiisa Washington sanadka markuu ahaa 1986. Kadib markay kala tageen hooyadiis iyo aabihiis, wuxuu u wareegsaday magaalada Luton ee dalka Ingiriiska. Dadka magaaladaas ku noolna waxay u badan yihiin sabool, sidoo kale waxaa la dejiyaa qaxooti. Hooyadiisa sababta ay halkaas ugu wareegsatayna waxay tahay guryaha ayaa bilaash ah. Xilligan la taagan yahayna Andrew Tate waa ninka ugu caansan dunida, wuxuuna qabsaday baraha bulshada. And I am now the most famous man on the planet. I am more googled than Donald Trump, Joe Biden. Look it up. Waxay ahaataba caawa, waxaan idin sidaa akhbaar farxad leh. Waana islaamnimada Andrew Tate. Andrew Tate wuxuu qaatay diinta Islaamka, wuxuuna si rasmiya ugu iclaamiyay bartiisa Truth Social ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Inshallah. Welcome to the new Muslim Tate. Sidoo kale, dhowr maalin ka hor waxaa la arkay isagoo salaad ku daba xirtay walaalaheena muslimiinta mid ka mid ah. Annagana waajibkana saaran wuxuu yahay walaalkeena inaan ku farxno oo aan ugu hambalyeyno qaadashadiisa uu qaatay diinta Islaamka. Qofka markii uu ku yiraahdo aniga muslim ayaan noqday, diinta Islaamka ayaana qaatay, waajibka ku saaran wuxuu yahay inaad ogolaato. Ma ahan inaad diido, ma ahan inaad shaki isku abuurto, bal waajibka ku saaran wuxuu yahay qof walbo cirdigiisa iyo sharafkiisa dhaawacaya ama meel uga dhacaya inaad ka difaacdo oo aad ka celiso, sababtoo ah muslim ayuu noqday. Xilliga la taagan yahay Andrew Tate wuxuu yeeshay nacab aad u fara badan, waxayna doonayaan islaamnimadiisa shaki inay geliyaan, muslimiintana ay ku diraan, ayagoo adeegsanaya noloshiisii horay, gafafkii ka dhacay, iyo waxyaalihii uu soo sameeyey. Andrew Tate wuxuu ahaa wiil sabool ah, wuxuu dheeli jiray ciyaarta kickboxing, balse ciyaartaas lacag fara badan lagama heli jirin, sababtoo ah ciyaartaasi caan uma ahayn sida ciyaaraha boxing iyo MMA. Sidoo kale waxaa u furan casino iyo jaamacad lagu magacaabo Hustlers oo lagugu baraayo qaabkii aad ku samayn lahayd lacag. Andrew Tate wuxuu aad ula dagaalamaa fikirka reer galbeedka, wuxuuna si toosa u beegsadaa dumarka u dooda xurriyadda haweenka oo lagu magacaabo dhaqdhaqaaqa feminism. Waa dhaqdhaqaaq bulsheed oo caalami ah, kaasoo u ololeynayo ragga iyo dumarka in laysla simo. Haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, iyo sidoo kale dhanka bulshada, dumarka fikirkaas aaminsanna waxay iska dhaadhiciyeen ragga inay takooraan oo ay liidaan. Fikraddanna waa mid soo jireen ah, jiriddeeda horena waxay u laabanaysaa boqolaal kun oo sano, balse markii ugu horreysay ay soo shacbixaysay waxay ahayd qarnigii 15aad. Codkii ugu horreeyana wuxuu ka soo baxay qaaradda Yurub. Christine de Pizan waa falaasafar Faransiis ah, waxayna u doodaysay xaqa dumarka ay u leeyihiin waxbarashada. Dhammaadkii qarnigii 16aad waxaa soo baxday naag oo u doodayso dumarka guurdiidka ah iyo sidoo kale kuwa aanan doonaynin inay shaqaystaan sida ay ku heli lahaayeen nolol la mid ah kuwa waxbartay ee shaqaysta. Sidoo kale waxay ku doodaysay dumarkaas in la dejiyo meel ay ku noolaadaan, waxna lagu baro, qarashna lagu bixiyo si ay ula mid noqdaan ragga. Qarniga 19aadna waxaa soo baxay dhowr feminism oo u doodaya xaqa dumarka ay u leeyihiin waxbarashada iyo inay heli karaan xuquuqda ay leeyihiin ragga mid la mid ah, sida gaari wadista, hantida maguuraanka, iyo inay ka qayb galaan doorashooyinka, xilal muhiimana ay ka qabtaan siyaasadda. Dhammaadka qarnigii 20aad, dhaqdhaqaaqa feminism wuxuu helay shacbiyad aad u weyn, waxayna noqdeen dad hadalkooda dunida uu saameeyo. 2017-kiina waxay gilgileen dhulka Mareykanka ayagoo ku banaanbaxayo Donald Trump.
madaxweynihi hore ee dalkaas. Andrew Tate madama uu ka soo horjeeday fikirka reer galbeedka, uuna si toos ah u beegsan jiray dhaqdhaqaaqa feminism iyo cid walba oo fikirkaas xambaarsan. Waxay noqdeen feminism cadowga ugu horreeya uu leeyahay Andrew Tate. Waxaana halkan ku soo gabagabaynaynaa caawa mowduucii aan kaga hadlaynay Andrew Tate iyo feminism kulanti wacan oo xiiso leh. Macasalaama. Ku soo dhawaada channelkeena waxaad noo saartaan like iyo subscribe-ka, hana ilaabin inaad daarto gambaleelka baraarujinta si aad ula socoto wax walba cusub oo aan soo dhigno channelkeena. Mahadsanidiin.